Sanamit kichiri Bu'usha aga bu'usami Garmadoba Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ashabta amir wal buydin dunida ka joktan Vidni mawan aksan, malini mawan aksan Hili waliba, ya waqtu wal buydin ta yukuna Sona wada, kiribta somali tv Bu'ul sanamit kichiri Bu'usha aga bu'usami Garmadoba am batani Lallin toy ispirso Balantino Washaqo balantino washaqo Balantino Washaqo balantino washaqo Waxaad iman kartaa suuqan weyn oo kale ee Binance oo imika aan toos idinku sharaxayo iyo wejiyadiisa kala duwan Casharo fara badan oo ku saabsan suuqan ayaa jira laakiin casharada waxaa ka maqan oo aan jirin xilligii muuqaalka casharadaasi la duubayay kala duwanaanshaha suuqa oo waxyaabaha fara badan lagu soo kordhiyay iminka exchange-ga weyn ee Binance waxaa lagu soo kordhiyay laba suuq saddex suuq ayaa lagu soo kordhiyay oo ah in muhiim ay u noqoto qof walba oo Soomaali ah in uu fahmo kow suuqyada lagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah marka aan qaybta trade ka tago oo aan furo paragraph-kaas waxaa ii soo dhacaya in linkyadani kala duwan kow waxaa ii soo dhacaya classic oo ay ku qoran tahay simple and easy use interface waana wejigan koowaad ee fudaydka ama khafiifka ee si fudud dadku u isticmaali karayaan oo aan complicated-ka ahayn iyo oo ay kor kaga sii qoran tahay ama xanaafada spot ay ku qoran tahay oo aadan arkaysaan spot ama SBOT-gas waa suuqa caadiga ah ee yadbiyad xabta waxaan jecelahay in mar labaad iyo mar saddexaad aydun dhegta ku qabataan meeshaas calaamadaysan ee SBOT-ga ah waa spot waana suuqa caadiga ah ee yadbiyadda ah oo aan waxba nijaas iyo xaaraan ama ciladii ay diinta islaamku uga soo bixinin waana tan keliya ee diinta islaamku ay nafartay oo ah dadku toos ruuxooda ayagu inay isu dhaafsadaan islaam markaasna ay kala helaan ma aha in exchange-gu xitaa inoo kala qaadayso exchange-gu inta ay noo kala qaadayso oo order-kayga uu ka fiil garaysmayo waxa ay soo dhameystiraysaa in aan boorsadeyda oo daqiiqadaas kadib aan awoodo in withdrawal aan ka soo dhawro kala soo baxa lacagteyda ay ku soo riday isagana ninkii wax iga gatana isla markaas ayay ugu ridaysaa horey ayuuna awood u leeyahay inuu irsaaqad ku cuno ama wixii uu doonayay uu ku qabsado waana suuqa caadiga ah ee sida laba qof oo wax kala gadanaysa ay u kala qaataan waxaa soo haray waana suuqaasi qaybta basic ah ee qaybta basic-ga kasoo tag advance-gaas iyo qaybtan ayaa soo hartay ama margin-ka margin-kan waa gain laakiin waxa uu leeyahay oo la socda waa leverage leverage meel walba oo uu galana waa xaraan nooca laala noocay doontaa noqoto dhaqaalaha iyo lacag marka ay timaado leverage waxa imaanayo lacag aan jirin wallet-kaada lagugu credit garayo hadhowna lacagta adiga lagu yiraahdo dariishada ayay ka baxday aad ayay noo fududahay $700 million ka Mareykanka ayay ahayd waa 12 December 2020 in exchange-yada waaweyn ay dariishada ku tuureen dad kale waxay uga tuuriyeen waxay ahayd waanu arki doonaa qaybaha dambe margin ayaa la yiraahdaa qof muslimna oo Soomaaliya hadii aad tahay asxaabta Crypto Somali TV kamid ah fadlan ilaali suuqa meesha aad ka geliso telefoonka marka aad tagto waxaa ku soo baxaya M oo qura iyo spotka oo dhameystiran way ku soo bixiya ama SBO-ga in spotku soo baxaysa ayaan jecelahay 100% dhinaca telefoonka marka laga fiirinayo laakiin marka screen-ka aad ka fiirinayso ama shaashad weyn aad ka fiirinayso waxaad iman kartaa trade spotka basic waa ku dhufsan kartaa isla meesha aad idna keenay ama advance oo isaguna graafkaano weyn ah oo chart iyo xas aad u dhigan karto oo trading view haddii aad account ku leedahay marginka OTC-gan ama suuqani over counter ayaa la yiraahdaa oo waxa waaye haddaad doonayso 3,000 oo bitcoin maanta inaad gado in suuqaas aad geysa mooyaane inaad inta keento musiibo ayay noqonaysaa suuquna wuu dhumayaa adiguna lacagtaadii split wax la yiraahdaa ayaa kaga dhacaya ama snippage aan dhaho oo ah in lacagtaadu in badan ay iscunto laakiin hadda suuqa OTC-ga tagto 2,000 aad wadato ama 200 iyo ka badanbo waxaad awood u lahaan karaysaa inaad tiraahdo 100,000 oo bitcoin ayaan u baahanahay intaas ayaan wataa iyo igula gelaya trade exchange-gu waa ay qabataa
albaab ayayna kuu furaysaa, live ayuuna u dhacaa oo wiji ka wiji ah idinka iyo kisganjiga ama dulaalooyda ay u qabaan ayana galaya orderkaasi. Saacadda iyo waqtiga orderka la fiil gareynayo ayaa sii sheegane, lacagta ayaad meel ka dhiganaysiin, toos ayaa wixiini u kala qaadanaysiin, laakiin waa wax ku xiran live iyo real, dadku ay soo hor imaanayaan wixiina toos ay u kala qaadanayaan, oo isaguna ah muddo uu xirmo iyo muddo uu furmo. Waa dhihi karto konton bitcoin galabta ama saacadda universal timeku waqti hebel marka ay tahay, oo marka ay noqoto daqiiqad hebel ha la ii fiil garayo. Hadduu heshiisku sidaas ahay, hadduu suuqu boodiyo, hadduusan boodin, adigu wax aad ka bixi karto way kugu adkaane, oo real contract ayaa dad kala dhigateen. Qiimihii aad ku heshiisaan oo qiimaha suuqani ka banaanka ah ayaana laga kala siistaa suuqa OTC-ga, oo ma aha qura spotka ama suuqa caadiga ah qiimaha la kala siisanayo in la kala siisto oo bitcoinkaada aad ku heli doonto. Waxaa soo haray future contract-yo, isaguna waa suuqa dadku inay qamaar dhigtaan, waxayna gaaraysaa leverage-ku iminka aad arkaysaan 125 oo ah isku ridayo tubaal. Waa meesha ugu xun ee qamaarku qofka, xataa haddii la yiraahdo waxaad dhigataa 25 ama 125 ayaad dhiganay lacagta aad wadato oo dhan, ilbiriqsi ayay dirishadu lacagtaadi ka baxay xaqiiqdii. Waana arrin aad u halis badan qamaarkuna. Waa taqaniin qamaar. Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta soo dhawaada. Wixii su-aalaha waa dila soo wadaagi karaysaan. Cabdifitaax aad umaadsan tahay advancedka inoo sharxay, insha allah waa sharxaya cabdifitaax, asna waad arki doonaa maxamuud keenan aad umaadsan tahay. Wixii su-aalaha waad soo weydiin karaysaan inta muuqaalku uu life yahay. Asxaabtiina la wadaaga like dhaha muuqaalku intuu noo socdo. Qaybtani long iyo short ayaa la yidhahdaa. Dadku maxay ku sameeyaan? Waxay ku sameeyaan oo aanu arki doonaa suuqu qaybtan saan ayuu u furmaa, longiga iyo shortka. Waxaanu leenahay oo qamaar aan ku dhiga karayaa leverage-kayga anigu halkan ka xulanayo, ilaahay ayaan ka magan galay, laakiin halkan ayaa laga xushaa percentage-ka. Waxaana waxay ku xiran tahay hadba lacagta dhigto. Lacagteyda 0.01 ayaa lagu darayaa ama 0.1 ama 1% ama 10% ilaa 100% ayaan dhiganaa leverage, ayaad dhihi kartaa ilaa 125% margin call-ka ayay ka qabtaan, laakiin 20 halkan ay kaga qaadayaan. Qiimihii ayaa dhiganaysaa, orderkii ayaa fiil garaysmayo, waana arki karaysaan qaybta price-ka iyo qiimaha xilliga uu dhacayo. Waxayna noqonaysaa markaas inaad ku qamaartanto ama lacagtaas aada weyso 100% ayaad weynaysaa. Mar walbana waad qofka weynaya waa adiga, ayagu aad ayay u yartaa in lacagtaas ay lumiyaan. Wayna in margin call-ka dadkani aan margin trading-ka noocay doontaa noqotay exchange-yada waaweyn, Bitmarkis ninkaan la yiraaha oo kale, high ninkaan la yiraaha, idinkaad caawaato in badan aad arki doontaa, waa nin aad u yaqaan waxaan isla markaana sheekadan maalintuu keenay lahaa dartaa exchange aad u fara badani ay dhahayeen waa arrin aan cajiiba. Qaybtan marka hadda wuxuu ku tusayaa balansigeyga oo marginka ku jiri lahay haddaan geli lahay ama orderka ii furan iyo historiga iyo transactionada, laakiin weligay ma gelin. Isaga naftigiisu stop limit iyo waxbuu leeyahay oo aad ku samayn karto margin stop iyo hawaato limit stop marginka iyo waxaas oo dhan aad dhigi karto, laakiin waxba macnaa soo kordhin mayso inaad dhex joogno, sababto ah diinteeniyaaba noo diida, waxay noogu diidana waxay tahay qarashka tuurkaas boosha ah oo aad ka culus. Waxaa soo haray kaas futuriska waaye, kan marginka exchange-ga marka dashboard-ka aad timaadaan M ayaa ku qoran ogaada. M-ta marka aad tiraahdo waxaad arki karaysaa calaamad yar oo soo dulbaxaysa. Calaamadaasi soo dulbaxaysa iminka idin arkaysaan waa bearish available for margin trading ama koinanka la dhihi karo margin trading ayaana ku qoran. Intooda badanna waxaanu arkaynaa inay ku qoran tahay 5x. 5x coin-ka markay ku qoran tahay waxaa waaye suuqa margin trading-kana waa yaalaa oo waad ka heli kartaa. Hadda suuqii oo dhan ayaanba joognaa, ayagana 5x ayaa la wada dhiga karaya. Waa koinan aad u fara badan, laakiin mar waliba waa xaaraan isla markaana halis ah hantidaaduna ay ku baabi'iso haddaad u bareerto in suuq caynkan ah aad timaado, xataa mobaylka haddaad uga qaldanto. Ordarada marka aad fiiriso ama beeriska koinanka kala duwan, inta aadan orderka fiiri, orderka hoos ayaa laga fiiriya, ordaradan waxba ka dhex arkimaysid, laakiin beeriska ayaa la tagaa ama qaybta kore. Qaybtan kore marka aad tigtay search-ka meesha ay kugu qoranta telefoonka oo kale, waxaad arki karaysaa in x ay ku wada qorantahay 5x. Shan jeer faa'iid, laakiin meesha shan jeer faa'iid ma jirtee, shan jeer iyo toban jeer aan kaa faa'iida jiro. Marka koinan aad u fara badan meesha dhex ordayo oo aan u jeedaa, laakiin mar waliba qamaar waaye, wax ay kugu soo kordhinaysa male. Waxaana ku xasuusan kartaa oo halhayskaaga ah M-ta. Marka balanteenu waa
SBOT يعني سبوتka أو عادي سوق حلاشة يد بيد وحي إلهي رسولك سيكو أمرينا السلام عليكم عليك هابضان صوت أو كاقب بديه هنا آنيقا أيقو تلمامي دونا وادنا أركي دون تقولها أدك جاري كرتو إيو هدفية ده أدميران دالي كرتو أن هدفية ده أدميران دايمون بي تي سي وشركتك شقيسة وعقاها ديجيتال كي يكيرو بتوكا رانسيقا شركتها دايمون بي تي سي أدك يدا أدك هلي كرتان وحاكمي ده إن أدك إيبستان أما إسك إيبسان lacagaha cryptocurrency-ga sida Bitcoin, Ethereum iyo Bitcoin Cash iyo lacagaha digital-ka sida Bervact Money, Skrill, Adigo isla waqtigaas helaya isticmaal lacagaha digital-ka iyo cryptocurrency-ga si ammaan ah inaad isticmaashid lacagaha digital-ka iyo cryptocurrency-ga way fududahay hase ahaatee waxay u baahan tahay taxaddar iyo feejignaan ku aadan halka aad u isticmaalaysid lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga waxaad u isticmaali kartaa platform-yada ku dhisan suuqyada caalamiga ah ee sarifka lacagaha qalaad waxaad wax uga iibsan kartaa website-yada ugu waaweyn dunida ee adeegyada online-ka ah bixiya hadaba si aad u isticmaashid lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga si ammaan ah fadlan tixgeli talooyinka soo socda ka hor inta aadan isticmaalin lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga fadlan cilmi baaris ku samee platform-yada lagu kalsoonaan karo ee bixiya adeegyada aad doonaysid hubi in platform-ka aad u isticmaalaysid lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga uu yahay mid ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo ha adeegsan mobile ama computer uu leeyahay qof kale si aad u isticmaashid lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga waxaa laga yaabaa inuu kaysado xogta account-nada ay ku jiraan lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga taasoo fududayn karta in account-nada la isticmaalo adigoon ogeyn adeegso barnaamijyada ka hortaga xatooyinka account-nada sida Google Authenticator iyo USB Authenticator isticmaal lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga meel kasto aad dunida ka joogto fadlan ilaasha account-nadaada aad u isticmaashid lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga waa hantidaade waxaan diyaar u nahay caawintaada iyo ilaalinta hantidaada Diamond BTC shirkad aad ku kalsoonaan karto inta dhinaca YouTube-ka waxay ka saacidaysaa dad fara badan algorithm-ka YouTube-ka inay gaabsiiso dad fara badan oo Soomaali ah fursad loo noqon karta inay ka faa'iidaystaan oo ay dhahaan op war meeshaan qabiilna ma lagu sheego waxba la taagan yahay muxuu ah malibaanihii lagu taajira ha noqone ama malibaanihii lagu liibaan waa soo marna ogaada asxaabta cid diidi karta male taariikh ay ahayd cumar shaam filayaa ruwaydas inuu wax ka alifay dad fara badan waxaan mahad celinaa kambiniga ruwaydaad waxaa jiibay ahaa jirtay 2000 xilliyadeed ka bixi jirtay radio shabelle magaalada muqdisho saaxiibti reer muqdisho mar magaalada marka naftigeeda billi bariyaashi lagu liibaar right ajib ay ahaa jirtaa hadal haynteedu ay badnayd dhalinyaraduna ay soo wada mareen dagaaladii soo kayay ayaa la yiraahda ama adigu ha u qaad qoraga ama walaalka ama in aderka ha qaade mar baanu soo ahayn haddana waxaanu nahay mar kale billi bariyaal lagu taajiro asxaab kale dhinac kale looga heysto ogow asxaab kale ne bal liibaarayaal lagu taajiro lagu liibaaro baa jahannamana la galshay yihiin ayaga naftigooda balaayay loo dhiibo aad moodo in la yiri waxaad noqotaa gantaalkii dunida qof dhan bini aadan gantaal loo adeegsanayo waxaan arki doonaa wixii kasoo baxa crypto scout hawlkuna ma wanaagsano in lagu fogaado intaan muuqaalkan mid lamid ku kulmi doonno waa saaxiibkiin sidkooda dhahaya ha noqon maliibaane lagu taajiro si aadan u noqon ku dadaal in dhaqaalahaad iyo hantidaadu ay noqdaan mid kuwa suuqyada caalamiga aad uga qayb qaadan karto si aad uga qayb qaadato waxaad u baahan tahay qura inaad la ficil gasho lacagaha digitaalka iyo cryptocurrency-ga la ficil galkoodu ma kaaga baahno cilmi iyo xuduud iyo xad waxa u baahaya qura in diyaar aad u noqoto in dunida xorta ah aad la ficil gasho una noolaato qof sharaf leh oo sidii maalintii uu dhalanayo xor u ahay xor u ah inta kan mid lamid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane asxaabta dhinaca facebook dhinaca youtube kaba qaybta maqalka anchor fm spotify apple podcast dhammaantan nagu isku duuban cripto waa hawt hawtkuna xeen ma wanaagsan in loogu fogaado sidaas iyo nabadgelyo noolu kara tariyo aman allah buusha adab u sameeyay garmadooba aan baqin dhalintoy isbiirso ballanteenu waashaqo ballanteenu waashaqo ballanteenu waashaqo ballanteenu waashaqo